بسم الله الرحمن الرحيم. مركو غور رئيسا وحن رجينا يا ان مدحنا السياسة دعي سدو القادة مركا هبين نذنو كللة جوغو وايو وينو لان هاي دين السياسيين هاي مدلة كالة او كغا هبون اين اينو سوغو جوابنو وحن هلكن كتاغن هاي قدرين مونين يحرير قطر ديرو كدحيي أديركي أباهي يمرحون أبوان حسن قودن إلهي سد حدود بن حريص جن الله كورابية وحن نصيبه هلاي إن أبو حسن قودن لا شكيستو سفر لقلو قفكو وها يقيمه لها halkan iyo mikrofoonkan kuma soo koobi karo dadkii aan adduunyada kula kulmay safar aanu ka galay magaalada Hargeysa oo aanu ku tagnay Burco iyo Burco aanu haddana ka soo noqonay Hargeysa aanu ku nimay iyo maalmihii Burco aanu joognay waxaan bartay qofku Xasan Qowdhan ahaa ilaahayna waxaan uga barayaa in ilaahayna xariisi janna ka waraabiyo adeerkay aabbahay waxay qaadeen heeso fara badan oo Xasan Qowdhan lahaa magacaas iyo taariikhdaas bay wada lahaayeen taariikhda iyo magaca ay wadaagayeenna waxa u dheerayd walaalnimo xuduudaha dhaaftay oo gaadhsiisnayd in markastoo abwaanku i arko anigu aan qalbigiisa mushkilad ku noqdo oo aragga uu i arkaa uu xasuusinayay raggii walaalaha ahaayeen ee adduunyada isagu uu kaga dambeeyay iyaguna ka tagay ilaa mararkii qaarkood markaan arko aan odhan jiray hadday ii suuragelaysa inaan ka dhuunto inaan ka baydho si aanan markaa وقيرة قلين ونن قلبي جيس وحبه ويل الما حسن وردن بان سلام يا وحن الله وقبر يا مقع أبوهد وقد تقي قيمة هلا إن إلى عليان إن شاء الله تعالى وحن كسوة شيء نادا الدنيا المقع كي قد تقي عن قي يقوى إلى عليان تمقع نوى مسؤولية دوين وي marka ilaahay idinkii waxaan walaaladay uga barayaa in Alla u fudeydiyo ma noqon karno qofafkay ahaayeen waalidkeen laakiin waxaynu suura gelin karnaa inaynu ilaalino marka intaa laga yimaado waxaan halkan ku taaganahay Allana igu simay inaan Hargeysa ka ahaado maayar waxaan suura gelin doonaa أضي رئيس سومالان رباني وحكا برتان أنا ورانو شاقي فانك سومالية دور دمي سومالي هدي وحكا بران ايسو عشراء وغسوغان ولالنما دا كدح حيث أبوانا دا سومالية دي فنانين تا سومالية ايان قبيل كردسنين كردستان اسحريرين تا اي اوبت كودوين ولا عليهين شعائل كا كده احتر فنانين تا سومالان يا سوماليا دي كو جيس كافر كافر سوماليا كو عالابا هدي شعائل كا اي نسورة قلي نو اي نقروح بنالين وحال الله يقول سمي ان انا عاو هل كان شوغاني قو مايرا مقالنا هرقيسنا وحيا هيد مقالنا دي هويغا هويغي فنكا سوماليا بيا هيد إن شاء الله تعالى هدان حتى الله نغسي من إن أنا نقول دسنو وحن سورة قلين دونا نلقي لغا دسي لها
guryihii ay degi lahaayeen fanaaniinta reer Soomaaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaana TV-ga ka arki doontaan insha Allahu Ta'ala annagoo halkaa calaamadinayna oo magaceeda ku qorayna. Sidaasaanay kombuyuutarka ugu jiri doontaa inay qalcaddaas ama meeshaas ay tahay meeshii laga dhisi lahaa tiyaatarkii iyo guryihii fanaaniintu ay degi lahaayeen. Hargeysa iyo fanka lama kala saari karo. Qofka isku dayay inuu kala saaraana waxa weeye magaca Hargeysa ayuu barigoynayaa weeye. Marka hadday Hargeysa muddo aanay ahayn oo la doonayo in laga qaado inay tahay hoygii fanka, waxaan ku dadaalaynaa intaanu joogno in lagu soo celiyo magaca qiimaha leh ay lahayd. Waxaase la rabaa in laga wada shaqeeyo insha Allahu Tacaala. Waynu guulaysan doonaa, waynu midoobi doonaa, dalkeenna waa horumarsan doonaa, magaaladeennana waa dhisan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu